odayaasha wax garadka cuqaasha beesha axmed xasan oo ka mid ah beelaha somaliland ayaa hambalyo iyo duco u diray madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay hoggaanka dalka jamhuuriyadda somaliland iyo ku-xigeenkiisa waana kuwan iyaga oo ka hadlaya arrinkaas beeshii axmed xasan ayaa waxay galabta halkan isugu timi inay hambalyo iyo bogaadin kal iyo laaba ay u diraan madaxweynaha cusub ee loo doortay jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi mucaarad iyo muxaafid intaba adiga ayaa madaxweyne maanta u ah ama bari ha joogaan ama galbeed ha joogaan waa labadaadii gacmood oo gacanta qabo waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne waxaan keliyan laba qodobaan kuula sii dardaarmayo oo kala ah gacan kala baxsan iyo garsoor cadaalada labadaa lagugu yimaado waxaanu salaamaynaa madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi waxaanu kugu salaamaynaa ismaada ilaahay 99 magacee ilaahay ayaanu kugu salaamaynaa beesheeda axmed xasan ee sheikh maanta kaaga soo hadlays naga gudoonahay 99 magacee ilaahay garabkaaga ha yeelo madaxweyne halkan waxaanu kugu soo diray horta ilaahay xilka uu maanta ku saaray ee alla kuu qadaray ilaahay ha kuu fududeeyo wax kula qabto waxaanu madaxweyne kugula talinaynaa gaariga horta intaanad istaarin taayirada iska geeshkare wadaduna way go'go'an tahay 40 ka badan ha ku socon dadka ku nool Soomaalilandna waa laba dabaqadood madaxweyne dabaqadimo ogola sharciga iyo cadaaladda dabaqadina waxay doonaysaa sharci iyo cadaalad xuqaashan iyo waxgaradkani waxay alle uga baryeen in madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil sayliic uu fududeeyo xilka loo igmaday siciid axmed timreyse telefishinka caalamiga star magaalada sheekh